kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo axad ah 10-ka bisha July ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxay idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiintu markay ku jiraan olole doorasho, waxaa muuqata in fursado ama jaanisyo haddii isku helaan ay jafaan. Marka dhaleeceyntii iyo weliba hadalladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar ka sheegay idaacaduhu, waxaa is dhihi karaa un kambeyn siyaasadeed ay iska ahayd wax dhaafiisan ma aheen. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo maalinkii labaad booqasho ku jooga dalka Eritrea, falanqayn ayaan idinkaga haynaa. 15 qof oo lagu toogtay dalka Koonfur Afrika xilli ay ku sugnaayeen baar lagu caweeyo. Ururka qareennada Puntland oo shir jaraa'id ka yeeshay doodii u dhexeysay baarlamaanka iyo madaxweynaha ee ku aadan magacaabidda xubnaha garsoorka. Xisbiga talada haya ee LDP ee Japan oo u muuqda mid guulo aan badnayn ka gaari doona doorashada aqalka sare. Uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen. Mahadsanid Kawthar. 15 qof ayaa inta la ogyahay ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Booliiska ayaa sheegay in dhowr nin oo hubaysan ay si aan kala sooc lahayn rasaas ugu fureen dad wax ka cabaya oo ku sugnaa baar ku yaal bariga Orlando ee duleedka Johannesburg ka hor inta aysan raggaasi goobta kaga cararin gaari bas ah. Goobaha codbixinta ee doorashada aqalka sare iyadoo xisbiga talada haya ee Liberal Democrats la filayo in uu kuraas helo, iyadoo shacabka dalkaasna ay la murugaysan yihiin dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Shinzo Abe. Codbixinta ayaa xisbiga Liberal Democrats iyo taageerayaashiisa siin karta 3 meelood labo aqlabiyadda loo baahan yahay si loo bedelo dastuurka Jabaan, himiladaas oo ah mid uu muddo dheer sugayay ra-iisul wasaarihii la dilay Shinzo Abe. 9 musharax ayaa hadda ku dhawaaqay in ay rabaan in ay noqdaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain kadib markii Boris Johnson uu ku dhawaaqay in uu xilka ka degayo. 2 musharax ee ugu miisaanka culus oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka, Sajid Javid iyo Chairman Hunt, ayaa ku soo biiray tartanka iyagoo labaduba diiradda saaraya canshuur dhimis si dhaqaalaha loo soo nooleeyo. Wasiirka ganacsiga ee da'da yar Benny Mordaunt ayaa sidoo kale ku dhawaaqday musharaxnimadeeda iyadoo sheegtay in qaabka hogaaminta ay tahay in la bedelo. Shaqaalaha gurmadka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine ayaa hadda soo saaray 15 meyd ah oo ku hoos jira burburka dhisme dumay oo ay duqeeyeen ciidamada Ruushku. 5 qof ayaa nolol lagu soo saaray, ugu yaraan 20 qof ayaana laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan burburka dhismaha oo ku yaala Jafisiya oo Koonfur bari ka xigta Kramatorsk. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa siyaasiyiinta Sri Lanka ugu baaqday in ay si degdeg ah wax uga qabtaan xalinta dhibaatada dhaqaale ee dalkooda ka taagan. Ku dhawaaqista in madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa uu xilka ka degayo Arbacada ayaa timid kadib markii mudaharaadayaashu ay qabsadeen gurigiisa rasmi daraha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dowlad kasta oo cusubi ay tahay inay fuliso xalal lagu gaari karo xasilooni dhaqaale oo mustaqbalka fog ah, waxna ka qabanaysa niyadjabka dadka. Bafani Fonseca oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku sugan Sri Lanka ayaa aaminsan in dalku uu muddo dheer ku jiray xaalad hubanti la'aan ah. The president has agreed to resign, but the next couple of days are going to be muu isaasilo, balse maalmahan soo socdo waxay noqon doontaa kuwa hubanti la'aan ah si loo arko sida xaalka siyaasaddu ku dambeyn doono. Haddii uu isaasilo ama haddii ra-iisul wasaaruhu isaasilo, waxay noqon doontaa wax xiiso gaar ah leh in la arko waxa xigi doona. Xilliyadan oo kalena waxaa dhaca rabshado iyo dibadbaxyo ballaaran. Marka maalmo un ayaa naga xiga inaan ogaano waxa dhici doona. Codkaas ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Markana dhegeystayaal, u diyaar garoobo qaybaha kale inooga haray idaacaddeena duhurnimo.
waa tahay duhur wanaagsan mar kale aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlaysaan wararka ka imanaya dalka koonfur afrika ayaa sheegaya in 15 qof lagu toogtay Traben oo ah goob lagu caweeyo oo ku taala dalkaasi booliska ayaa sheegay in rag hubaysan ay soo galeen baarkaas isla markaana ay xabado ku fureen koox dhalinyaro ah oo ku sugnaa magaalada Soweto oo aanan ka fogeyn Johannesburg wariyaha b b c da Andrew Harding ayaa soo diray warkan waa kan Macawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya weerarka ayaa dhacay abaaro xalay saqdii dhexe booliska ayaa sheegay in dhowr nin oo hubaysan ay gudaha u galeen maqaaxida lagu caweeyey ee ku taalla Orlando East kadibna ay rasaas ku fureen dadkii joogay goobta taasoo u muuqatay mid aan kala sooc lahayn waxaana maqaaxida ku sugnaa dhalinyaro isugu jiray rag iyo dumar taliyaha booliska gobolka Gauteng Elias Mawela ayaa sheegay in ciidamada dambi baarista ay gaareen goobta weerar ka dhacay waxa uu ku tilmaamay toogashada weerar argagax leh ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa weerarka dibladii weerarka geystay ayaa goobta ka baxsatay goobta ay ku taalla maqaaxidan sidaa uguma fogo gurigii hore madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela kaasoo haatana matxaf ku yaalla dowladda Johannesburg falka toogashada kuma cusbo Koonfur Afrika gaar ahaan dhacdooyinka la xiriiriyo burcadda ama qamriga dhowaana ay ahayd markii 21 qof oo dhalinyaro ah baar ku yaalla magaalada East London kuwaasoo loo maleynayo in la sumeeyey Macawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay oo warkaasi inana socodsiinayay markana waxaa maalinkii labaad dalka Eritrea booqasho ku joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarka madaxweynaha oo ah kii ugu horreeyay ee uu ku tago gobolka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dalkaasi ku sugan yihiin ciidamo Soomaali ah oo tababar ay ugu dirtay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadan ayaa waxaa badqabkooda muran weyn ka dhashay xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh hore u sheegay in dalka dib loogu soo celin doono ciidamadaasi haddaba maxay tahay ahmiyadda booqashada madaxweynaha su'aashan iyo su'aalo kale waxaan u bandhignay Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya isla markaana ah bare jaamacadeed qadka telefoonka ayuu ugu waramay wariyahayaga Faadumo Cali Abukar bismillaahi raxmaani raxiim Faadumo aad u mahadsan tahay booqashada maanta galabta ku aaday madaxweynaha Soomaaliya waddanka Eritrea waxay daaran tahay ama waxay bixinaysaa fasiraad saddex qodob bayaanani ku soo koobay qodobka koowaad oo ah ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyay waxaa ka mid ahaa in ciidankaas haddii uu ku guuleysto xafiiska sida uu dhaqsiyaha badan ku soo celin doono midda labaad oo ah xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayla lahayd wadamada dariska iyo caalamkaba waxaa muuqatay in dhowr wadan Soomaaliya xoog saartay 5 sano ama maamulkii hore marka waxaa isdhihi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in dowladihii ay isku dhawaayeen 5 sano lasoo dhaafay Soomaaliya oo Ethiopia iyo Eritrea iyo Qatar ay ka mid tahay iyo dowlado kalaba inuu isku wado oo uu hadda isleeyahayna waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isdhihi karaa wuxuu wadaa abaabul ka dhannaa xarakada shabaab waxaa macquul iyadana in ciidamada soo celinteeda ay qayb ka noqon doonto howlgalla ay rabto dowladda inay bilowdo laakiin waxaan ognahay in xilligii dowladdii Farmaajo ee madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa siyaasiyiintii dhaliili jiray xiriirka Eritrea iyo weliba Soomaaliya marka hadda maxaa ku soo beegay ayaad leedahay booqashadiisan Eritrea runtii mas-uuliyiintu markay ku jiraan olole doorasho waxaa muuqata in fursado ama jaanisyo haday isku helaan ay jafaan marka dhalaacayntii iyo weliba hadalladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar uu ka sheegay idaacadaha waxaa is dhihi karaa un kampeen siyaasadeed ay iska ahayd wax dhaafisan ma ahayn hadda dowladnimada marka qofka xafiiska uu tagana way ka duwan tahay inta kampeenka uu ku jiro madaxweyne Xasan aad ayaa loogu soo dhaweeyay Eritrea marka dhanka Eritrea ma laga filayay soo dhaweyntan aadka u weyn dabcan dadka qaarkood way filan kareen in ay qasab tahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ama ra-iisul wasaaro ama xukuumadda la soo dhisi doona in ay booqan doonto Eritrea sababtoo ah Eritrea waxaa jooga ilaa 5,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah marka mar walba lagu qasbanaa in Eritrea xiriirkeeda ama wadahadalada la bilaabo si maxay ahaato ciidankaas Soomaaliya dib loogu soo celiyo madaxweyne Farmaajo maalintii wareejinayay ilkana si public ayuu u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka isagana si public ayuu u sheegay
walba siyaasadda arrimaha dibaddana waxay ku shaqaysaa in danahaadii interestigaada mar walba eegto. Mar haddii ciidamo tababarkooda xaggay kaa jiraan way ka duwan tahay, mar walba waa lagu qasbanaa in Eritrea xiriir hor udhaca la sameeyo. Marka muhiimaduna waxay tahay booqashada maanta madaxweynuhu uu ku booqdo Eritrea ma noqon doontaa mid sii jiri doonta oo sidii maamulkii hore ee farmaajo isugu dhawaayeen Ethiopia Eritrea maamulkan cusub isugu jiri doonaa in isweydiiyo, laakiin mar walba in xiriir hordhacla la sameeyo si ciidamadaas dib loogu soo celiyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ku qasbaneed. Maxaa ka mid ah ayaad isleedahay arrimaha kale iska kaashan karaan labada dowladood? Runtii dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ama waqtiyadii burburkii kadibba maysan fadhinin. Marka maamul walbo cusub markuu yimaado dhanka uu rabo ayuu u jeedin jiray. Marka waxay ku xiran tahay oon marka xukuumadda lasoo magacaabay maamulkan cusub xiriirkiisa dhanka uu bato ma carabta ayuu u badan doonaa mise galbeedka mise wadamada dariska. Marka taas waxaa caddeyn doona tallaabooyinka xiga ee marka xukuumadda lasoo magacaabo dowladda ay qaadi doonto. Heshiisyadii hore loo galay ee saddexda dowladood Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ay galeen ayay hore usii wadi doonaan mise wadamo cusub ayay afka u jeedin doonaan oo ay aadi doonaan? Marka waxay ku xirnaan doontaa oon tallaabooyinka ay dowladda cusub qaadi doonto. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya islamarkaana ah bare jaamacadeed oo Faadum Cabdulbakar uga warramayey booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Eritrea. Wali halkaad nagala socotaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaali walba. Ururka qareenada ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go'aankii golaha wakiilada ee Puntland ay laba jeer ku diideen meel marinta xubnihii madaxweyne Dani uu magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Qareenada ayaa shirkooda jaraa'id ku faahfaahiyay waxa ay arrintaasi sharciga ka qabo iyo meesha laga aadi karo meesha haatan wax marayaan. Waxaana wax ka weydiiyey gudoomiyaha ururada qareenada Puntland Bukhari Maxamuud Maxamed. Ururka qareenada dowladda Puntland wuxuu la socday khilaafaadkii soo kala dhex galay golayaasha dowladda. Ururkaasi marka wuxuu ka jawaabayay ama bulshada rabay inuu iskiimiyo macnaha doodii u dhexaysay baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Saas darteed marka qodobka koowaad aan ka hadalay wuxuu ahaa madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu magacaabo maxkamadda sare. Haa, awood buu leeyahay inuu magacaabo maxkamadda sare annagoo iskanayna ama dastuurka uu sheegaya qodobka 80aad faraqka 80aad iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu tixgeliyo qodobka 90aad iyo 1aad ee dastuurka dowladda Puntland ba awood u siinaya kadib markii shuruudaha la raaco. Qodobka labaad waxay ahayd baarlamaanku haddii madaxweynuhu soo magacaabo ma ansixinayaan mise weydiidayaan oo weydiidi karaane. Macnuhu waxa weeye baarlamaanku way ansixinayaan markuu madaxweynuhu usoo gudbiyo. Ma jiro dastuurka oo ka hadlaya in ay baarlamaanku diidi karaane, kuma jiro. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ansixintii maxkamadda sare ee codkii loo qaaday baarlamaanku ma codkaasi ku ansaxayaanin mise waxay u baahan codad kale oo dheeri ah. Sidaasay ansax ku noqonayaan 23 cod ee baarlamaanku u qaadeen dastuurkuna sidaasuu qabaa. Marka inahaas inaanu bulshada iyo dadka reer Puntland u istiimino uu shirkayagu jaraa'id saarnaa. Qodobka ugu dambeeya tala soo jeedin baan iri oo dhammaan golayaasha dowladdu inay dastuurka ilaaliyaan una hoggaansamaaniin baanu tala kusoo jeedin. Doodan waxay u dhexeysay maxkamadda sare, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Kaalintiinu maxay tahay idinka? Kaalintayadu waa inaanu bulshada reer Puntland u sheegno dastuurku waxa uu ka qabo una soo bandhigno iyo wixii tala soo jeedina maadaama aanu nahay sharciyaqaanadii ee Puntland aano sida sharcigu qabo iyo waxyaabaha laga rabo dadka iyo inay ilaaliyaan una sheegno faham guudna ka siino kulana talino in la ilaaliyo sharciga. Doorkaygu waa shaqadaydu waa intaa. Xubnaha garsoorka uu madaxweynaha soo magacaabay laba jeer buu baarlamaanku diiday, arinta sharcigu muxuu ka qabaa horta? Walaalba mahadsan tahay, waa sheegnay sababtoo ah waxaan ku nidi marka hore uu soo gudbiyey ee baarlamaanku la hor keenay sida uu ku cad qodobka 76 ee dastuurka dowladda Puntland. Baarlamaanku way ansixinayaan marku madaxweynuhu usoo gudbiyo. Ansixintaasi marka way ku filayd oo sidaasay ansax ku noqdeen. Warqadan dambe lasoo magacaabay oo dib loo soo magacaabaydaasi waa warqad laga baaqsan karay, khalad qaanuuni ah buu ahaa, sax maahayn baahida looma qabin, sababtoo ah saasay ansax ku ahaayeen. Marka dibina khada waa macquul laakiin dhici kara, laakiin sidaa looma baahnay, wax baahiya looma qabin.
dastuurku nabaa qabo asal waxyaabaha aan niray in dastuurka la hoggaansamo aan talada ugu bixinay inay ka mid ahay arrintan marka dhinacyada ay qusay soomaala kulanteen oo ma kala hadasheen kulay dhinacyadu annaga maadaama urur kareenno aanahay baarlamaanku warkoodii ugu cadaadee bayaan baa la soo sheegay oo halkaasay ka soo daayeen annaga keliya doorkiina lagu doonaa wuxuu ahaa inaanu iftiimino sheegno sharaxno iyo tala soo jeedin ka bixino dastuurka nuxurku waa intaa ee annagu laba qolo isaysal garnaq ma aysan ahayn ma garan dacwana ma aanan qaadayn marka guud ahaan aanu bulshada u iftiimino maadaama dadkii aqoonta u laakana shaqaynaya aanahay muhiimadayadu intaasay ahayd waana u sheegnay sidaasaa dastuurku qabaa kadibna tala soo jeedintayadii baanu raacin horaantii waraysigan waxaad sheegtay in sharcigu dhigayn in baarlamaanku diidaan magacaabidda garsoorka oo ay tahayba inay aqbalaan maadaama ay hadda taa dhacday halkan la joogo halkee looga dhaqaaqayaa halkan la joogo waxaa looga dhaqaaqayaa dastuurka in la hoggaansamo way ku filan tahay cid walba maadaama heshiis bulsho u yahay ee puntland heshiiskaas qoratay lagu heshiiyey dastuurkii ay yihiin sidaasi lamida markaa qofna iskama sheegi karo wax dastuurka ka baxsan sababtoo ah dastuurka dowladda puntland wuxuu leeyahay kala sarreynta uu qabaa in sharciga lagu kala sarreeyo oo sharciga loo hoggaansamo uu qabaa kaasi waxa uu ahaa bukhaari maxamuud maxamed guddoomiyaha ururka qareenada ee puntland oo iiga warramayay shirka jaraa'idda ee maanta qabteen markana xisbiga talada haya ee liberal democratic party ee dalka japan ayaa u muuqda mid guulo aan badnayn ka gaari doona doorashada aqalka sare ee dalkaasi ka dhici doonta axada iyadoo dalku weli shacabka ay la tiiraysan yihiin dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi shinzo abe faahfaahinta warkaa waxaa inoo hayay cabdiqaadir yuusuf cali oo studiha haatan igula sugan cabdiqaadir kowsar ra-yi ururintu waxay muujinaysaa in xisbiga uu wado inuu kordhiyo tirada kuraasta uu ku fadhiyo taasoo xisbiga l d p iyo taageerayaashiisa siin karta aqlabiyadda saddex meelood laba meel si loo bilaabo isbeddel lagu sameeyo dastuurka gaar ahaan amniga iyo himilooyinka kale ee uu muddada dheer raadinayay shinzo abe waxaa togasho lagu dilay shinzo abe isagoo u ololeynayay musharaxa xisbiga deegaanka ee magaalada galbeedka ku taala nara ooban hakad galay kadib weerarkaasi balse waxa uu dib u bilowday sabtidii shalay ahayd booliska dalka japan ayaa qiray in uu liitay qaabka loo sugayay amniga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi shinzo abe kaasoo jimcihii toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa magaaladaasi toogashadan ayaa timid xilli japan uu ka jiro sharci aada u xakameynayo isticmaalka hubka waxaana waddankaasi aada ugu yar dembiyada lagu geysto hubka waxaa la raadi isbedel kasta oo dastuuri ahna waxa uu u baahan yahay in saddex meelood laba meel labada aqal ay taageeraan iyo sidoo kale aqlabiyadda taageerada aftida qaran waxaa la saadaalinayaa in xisbiga talada haya uu mr abe ku ah muddo dheer ka ah hogaamiye siyaasadeed oo rugcada ah ay heli doonaan kuraas dheeri ah kadib dilkiisa waa kuwan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo soo codeeyey oo ra-yigooda dhiibanaya waxaan diiradda saaray arrinta la xiriirta amniga qaranka sababtoo ah waxaa hadda uu dagaal ka socdaa ukrain waxaan sidoo kale xoogga saaray waxbarashada iyo taageeridda hanaanka caruurta maxaa yeelay waxaan leeyahay caruur marka aan eego dunida hadda waxaan maalin walba ka fikiraa sida ay japan u maarayn doonto xaaladda taagan adduunku wuxuu isu beddelayaa si buuxda sida aad ku aragto dagaalka uu ruushka ku qaaday ukrain waxaan rabaa in dowladdu ay noqoto mid intan ka xasilan si japan ay u noqoto waddan si dhab ah xor u ah codkaasi ayaa u dambeeyey warbixinta waynala socodsiinayay cabdiqaadir yuusuf cali oo studiyaha toosi la fadhiyey markana ciyaarihiian eegno gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda waxaa ugu waaweyn wararka sheegaya in chelsea ay ogolaatay in ay man city kala soo wareegto ciyaaryahanka xulka qaranka ingiriiska ee rahim starling waxaa lagu wadaa in heshiiskaas uu gaaro ilaa konton milyan oo pound islamarkaana uu kula soo wareego stanford bridge isagoo saxiixaya qandaraas soconaya muddo shan sano ah iyo sanad dheeraad ah starling ayaa waxa uu ku qasbanaan doonaa ama u baahnaan doonaa inuu maro tijaabada caafimaad ka hor inta aanan la shaacinin heshiiskaasi 27 jirkaas ayaa waxa uu man city waxaana
طلبيه وهوي نجو إيمانيه كوحها كل دوان سيتي وحا أي ستالين كلسو وريكتيس تشيلسي أفرطاني سجان مليون شا لوضا كون سجا كشاني وطوانكي وحنا ودليه بقول صدني يكو قول مركنا بافنتي بافنتي ما انتو حاسو نبي بيسي دي نيرو بيسي تو سايدي كاكسو تبيني أني قوها جمال أحمد الرحمن يفرتون اسماعيل فرتون ما سند جمال بافنتو غو ريسي ما انتو حاي نغسو غرتي محبا عبد الله حسن وحاي بافنيسا يوسف عبد الله حسن ايو عبد عسيس عبد الله حسن وحاو غردن بيسي وكسوغن بور ميسان دي لبادا كون لبيو طبن حدا با دي اينا مقليان يوسف عبد الله حسن ايو عبد عسيس عبد الله حسن اما يجر تعيد غرانيسا فضلا وركو ده هلا غارسي محبا عبد الله حسن يو ده وحي ورا لوسي مرسين كرو حافيسك بافنتا بش عسي كل هاي هلوين مريم عبد السلاط بحبا فنيسا حاو عبد السلاط وغور دنبيسي يدو كنونا دالك الصومالية سنة دي لبادو كن لحي توانكي أدب هذا إنا مقلي سحاو عبد السلاط أما جرت إدقرانيسو فضو مركي دهال لقارسي مريم عبد السلاط يدو حوارا لوسي مرين كرو حبيسك بافين تبش عاس أي كل هذا هيبور أمينو محمد متكر محمد وحاو بافينيا إساق متكر محمد وحاو وردن بيسي سوغو كسوغان دين سور سنة دي لبادة كون كو يوتوبان هدو هديو نمقليو إساق متكر محمد هما يجر تعيد غرانيسا فضلن وركي سهلا غارسي محمد متكر محمد يدو وحي ورالوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي هلوين آذن يريح علي حوبا فيني إبراهيم علي حسين وغوردن بيسي سوى كون على دلقة سوماليا سنة دي لبادة كون كوبي توبنكي قد بادو إن مغلي إبراهيم علي حسين ما جرش عيد كرانيسو فضا مركيزة لقار سيو آذن يرى علي يدو حوارا لو سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عاس إيه كل هذا هاي هلوين لولي حسن بكال وحاي بافينيسا عبد النور آذن عدو إيو مريدي آذن عدو وحاو وردن بيسي إيوغو كسوغان دالك كينيا سنة دي لبادة كون كو يوتوبان هادة بادينا مقليان عبد النور آذن عدو إيو مريدي آذن عدو أما يجرت عيد غرانيسا فالله مركو دهالة غارسي لولي حسن بكال إيو دو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيسك بافين تبش عسي كل هاي هلوين قديجة محمد بحبا فيني ساعة عبدية محمد علي وغوردن بي سيد وكرون لدلك سوماليا سنة دي لبادة كون لبي توبانكي هذا بادينا مغلي يسا عبدية محمد علي أما جرت إدقران يسو فضو مركي ذهل لقارسي وقديجة محمد علي إذا وحوار الله سيمرين كرو هيلوين رقية عبد الله مصطفى وحايبا فينيسا عبد الكريم إبراهيم مهد إيو فردوس إبراهيم مهد وحاو قردن بيسي يوغو كسوغان كسمايو سنة دي لبادة كون لبيو طبان هادبا ديينا مقليان عبد الكريم إبراهيم مهد إيو فردوس إبراهيم مهد أما يجرت عيد غرانيسا فالا مركو ده هالا قارسي رقية إبراهيم مصطفى إيو دو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عساي كل هذا هاي حيرا دا قحوتيقا إيه هلوين سعيد عبد الله عثمان وحوبا فيني يا عبد مهد عبد الله عثمان وقول دم بيسي سوكون على دلك كينيا سنة دي لبضكون هدو هدوين مغلوي عبد مهد عبد الله عثمان نمج لقارسيو سعيد عبد الله عثمان إذا وحوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل ذا يهلوين محمود عبد الله الروبلي وحاو بافنيا عبد السلام عبد الله الروبلي يا محمد عبد الله الروبلي وحاو وردن بيسي وكسوغن مقالة مقدشو سنة دي لبدا كون يوتوبانكي هذا بهدينا مقليان عبد السلام عبد الله الروبلي يا محمد عبد الله الروبلي أما يجرت عيد غرانيسا فضلا وركو ده لقارسي محمود عبد الله الروبلي يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي حرد قحوتي ده هلوين عبد الرحمن احمد عول حوبا فيني يمونة احمد عول وغوردن بي سيد وكونا يد سومالي لان سنة اللي بادو كون شاني تبانكي هذا بادي نمقلي سمونة احمد عول لما يجرت عد قراني سو فضن وركي ذا لقر سي عبد الرحمن احمد عول إذا وحورا لو سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل ذا يهلوين قير علي حسين وحوبا فيني يا حسن علي حسين ايو جامع علي حسين وحاو وردن بيسي وكسوغان دين صور دل كسوماليا سنة دي لبدا كون يتوذ بدي هادا بها دي اينا مقليان حسن علي حسين ايو جامع علي حسين اما يجرت عيد غرانيسا فضلا وركو ده هلا غارسيو قير علي حسين ايو دو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي حالة قحوتي ده هلوين عاشا عبدي امين وحي بافنيسا عبد الفتاح حسن عبدي وغوردن بيسي سوكنا لدل كسوماليا سنة دي لبدا كون لحي تبانكي هادا بها دوينا مقليو عبد الفتاح حسن عبدي أما جرت عد قرانيسو فضن وركيزة لقارسي عاشا عبد عثمان إذا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هلوين محمد مقتار محمد وحو بافين يا ضدك كلا حسن مقتار محمد محمد مقتار محمد إيو فردوس علي محمد وحو وردن بيسي يغو كسوغانا مغالة مقدشو سنة دي لبدا كون لبيوتوبان هادا بها دينا مقليان حسن
محمد مختار محمد iyo Firdowse Cali محمد ama jirta cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiyo محمد مختار محمد iyadoo wax yaraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishcaas ay ku leedahay xirada qaxootiyada helweyn bilow sheekh cali waxa uu baafinaya muumin sheekh cali oo gurdan baysay isoo ku noolaa dalka Saudi Arabia sanadii 2009kii hadaba uu ina maqlay muumin sheekh cali ama jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiyo bilow sheekh cali iyadoo wax yaraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ay ku leedahay helweyn ismaan shuri sheekh waxa baafinaya Faadumo Cabdi Shuuriya waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya magaalada Nairobi sanadii 2002 hadaba hadii ayna maqleysa Faadumo Cabdi Shuuriya ma jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyay Ismaan Shuuriya Sheekh iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishcaas ay ku leedahay helweyn Luulay Cabdullaahi waxay baafinaysaa Khadiija Cabdullaahi Xirsi oo gurdambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019kii hadaba hadii ayna maqleysa Khadiija Cabdullaahi Xirsi ama jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyay Luulay Cabdullaahi Xirsi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ay ku leedahay helweyn فرحان احمد محمد وحو بافينا يا فرتون احمد محمد وحو وردن بيسيدو كسوغان مغالدة مقدم هدبها دي اينا مقليسو فرتون احمد محمد اما يجرتعد قرانيسا فالله وركيه دهالة قارسية فرحان احمد محمد يودو وحي ورا لوسي مرسينكرو حفيز كبافين تبش عسيكو لاذا هاي هلوين عبدالله محمد حب فنيا حسين محمد الساق وغوردن بيسيس وكون على دلك الصومالية سردي لبد كون كوبي تبانكي هدبها دوين مقلي حسين محمد الساق بيجر تعد قرانيسو فضن وركي سالك قرسي عبد الله محمد الساق إذا وحوار الله سيمرين كرو حفيز كبا فين تبش عسي كل هذا هلوين محمد الساق عبد الله وحو بافنيا حليمة الساق عبد الله إيا عبد الله الساق عبد الله وحو وردن بيسي وكسوغان مغالة جدا سندي لبدا كون سدحي طبان هدبا هدي اينا مقليان حليمة الساق عبد الله إيا عبد الله الساق عبد الله اما يجرت عيد قرن ايسا فضلا وركو ذهالة قارسية محمد الساق عبد الله يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافنت بش عسي كل هاي هلوين عبد الناصر علي بلالي وحو بافنيا دهبو علي بلالي وغوردن بيسيس وكونونا دلك الصومالية سندي لبدا كون لبي طبانكي هدبا هدينا مقليسو الدهبة علي بلالي اما جرت عيد قرانيسو فضنا وركيدا هلا قارسيو عبد الناصر علي يدو يحوار الله سي مرنكرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هلوين لول عبد الرحمن علي وحي بافنيسا حسن آدن عثمان وحو وردن بيسيس وكسوغن مقالة نيروبي سندي لبدا كون افري طبان هدبا هدينا مقليو حسن آدن عثمان اما جرت عيد قرانيسا فضنا وركيسا هلا قارسيو لول عبد الرحمن علي يدو يحوار الله سي مرسينكرو هذا هي هلوين روني إبراهيم حاجي وحيبا فنيسا عبدي إبراهيم حاجي كينيا سنة دي لبادكن هدب هدي ونمق ليوح عبدي حامد إبراهيم حاجي أما جرت عد قرانيسو فضا مركيزة هلا قارسيو روني إبراهيم حاجي يدو يحور الله سي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسا إيكولي دا هاي هلوين عبد كرين عبد الرحمن علمي وحاو بافين يا عبد الرحمن جامع علي كورونتو وحاو وردن بيساي سوغو كسوغان مغالا دا مقدشو سنة دي لبادة كون افريتو بن هدبا هدي ونمق ليو عبد الرحمن جامع علي كورونتو أما يجرت عد قرانيسا فضلا وركيز هلا قارسية عبد كرين عبد الرحمن علمي يدو وحي ورا لوسي مرسينكرو حفيز كبافين تبش عسا كل هذا هاي هلوين محمد مختار ميو وحبا فيني سياد مختار ميو يو حليمة حسن أحمد وقوردن بيسي وكون على دالك الصومالية سنة دي لبدو كون لبي توانكي هدب هذي نمغلي أنا مجرت عد قارنيسو فضا ورك هذا هلا قارسيو محمد مختار ميو يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسا كل هذا هلوين عبدولي حسن علي وحو بافينيا عبد عسيس عبدولي حسن وحو وردن بيسيس وكسوغن مغالة مقدشو سنة دي لبدا كون سدحي توبن هدبها ديو نمقلي عبد عسيس عبدولي حسن اما يجرت عيد قرانيسا فضلا وركي سهلا قارسيا عبدولي حسن علي يودو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي هلوين عبد الرشيد مختار وحبا فيني حسن مختار عبدي يا حبيبة مختار عبدي وقور دنبيسي وكون الله دلك الصومالي سنة دي لبدا كون كوبي تبانكي هدبا هدي المقليان ما يجرت عد قرانيسو فضلا وركو ذا لقا رسي عبد الرشيد مختار عبدي إذا بحوار الله سيمرين كرو حفيز كبا فين تبيش عسي كل هذا هلوين عيسى فنح عبد الله وحبا فيني فنح عبد الله محمد وحور دنبيسي سقو كسوغن مقالة مقدشو سنة دي لبدا كون يلحدي هدبا هدي ونمقليو فنح عبد الله محمد اما يجرت عد قرانيسا فضلا وركي سهلا جارسيا عيسى فنح عبد الله يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبا فين تبش عسي كل هذا هاي هلوين بافين تقدم بيسي ما تنوحي نقصو قارتي عبدي علي عبد الله حو بافين يا سمسم عبد الله عبدي زهر عبد الله عبدي وقور دم بيسي وكون الله دلك كينيا سلان دلو دكون سدحي توانكي هدف هذي نمقليا نما جيرت حد قرانيسو فضن والكو ذهلا قارسيا عبدي علي عبد الله يدو وحي ورا لوسي مرين كرو حفيز كبا فين تبش عسي كل هذا هلوين بافين تينو نقينتا
جمال iyo fartoon iyo mahadsan yihiin baafintaas ayaa u dambeysay daacadeena duurnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray anigoo ah ka wasar Maxamed Cabdullaahi inay la socodsinayay tan iyo kulankeena xiga labada duurnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo. This is the BBC.